بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا وري وعال وخي غدنبي ايغيغا سوماليا وايبا اد كلو هادل هاي اسلاماركانا ورباهينتا غداي قريان وها اي تاهي ارينتا لا خيرينتا داددكا اي فتاداها كسو روغمداي قيب بدن او كاتيرسان غوبلدا دلكا سوماليا وها مرمر كدنبيسا اسوسوتريسا قيلا دانتا لو جيدينايي دولادا سوماليا هيدا بخيا غرغاركا بنا ادينيمو اي كووا سمافالكا انتبا كواس او لوغو باقايو wax ka qabashada iyo gurmashada dadka ay saameyntay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobka dheerta ka ortay qayb badan ka tirsan dalka iyo fatahada ay sameeyeen wabiye dalka mara waxaana siyaasiin iyo shacab intaba ay dirayaan qeyradaanta ugu dambeysay ku aadaa in dadkaas wax loo qabto siyaasiinta ka soo jeeda gobolka Sagado ayaa saacad la soo dhaafay waxay lahaayeen kulamo kala duwan kaas kaga arrisanayaan xaaladda gobolka Gado iyo si dadkaasi dhibaatooyinka ka soo gaartay fatahada iyo daadadka gurmad loogu fidilaha waxayna sheegeen ambay ku baaqeen in degdeg loogu baahay in dadkaas gurmad loo gaarsiiyo maadaama ay sheegeen in dhamaan magaalooyinka gobolka Gedo ay ka kooban yahay gaba ahaan biyaha roobka iyo fatahada wabiyadooda ay saameen ay ku yeesheen isla markaana halis ugu jiraan dadka danta yarta ah ay u badan caruurta iyo waayeelada in ay halkaas ay ka dhacaan cudurro maadaama dadka caruurta ah iyo waayeelada ay nugul yihiin in dhibaato ka soo gaarto cudurro ay ka midii shoon biyoodka iyo daacuunka oo ka dilaaci kara goobaha ay aadka u saameeyeen biyaha waxaana ku baaqeen dowladda Soomaaliya hay'adaha bixiya gargaarka bini'aadnimo kuwa samafalka iyo guudaanbaasha caalamkaba in dadkaasi gargaar degdeg ah la gaaro sidoo kale meelaha ee roobka dheerta ay saameynta ku yeesheen waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaana marka aad marayso wadooyinka caasimadda inta badan ku halbuulaa qaarkood ay jaray biyo isla markaana shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho is weydiinayaan maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo hadda waxay wax kaga qabalayahay biyahan jaray ama fadhiisada qaar ka mid ah wadooyinka halbuulowa isku socodka dadka ee gaadiidka caasimadda magaalada Muqdisho iyagoon diray qeyradaanta ugu dambeysay ku aadan in maamulka gobolka Banaadir wax ka qabto sidoo kalena dowladda ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ugu baaqay in ay la xisaabtamo maamulka gobolka Banaadir maadaama weli uusan maamulka tilaab oo ka qaadin dhibaatooyinka roobabka iyo daadadka ka dhashay roobka ay ku yeesheen isku socodka caasimadda Muqdisho. Dhanka kalena ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii la soo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya gaaran kuwa Danab, kuwa Darawiita, maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa guluf dagaal oo karana mar kale Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaanka Shabeelow iyo deegaano kale dhaca koonfurta gobolka Mudug waxaana saacadii la soo dhaafay saraakiisha hoggaaminaya ciidamadaani warbaahinta ka soo muuqday ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug halkaasna ciidamada ugu badnaa lagu daabulayo waxaana soo kala xusid mudan in deegaanada dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe iyo deegaanka ka tirsan Hiiraan iyo Shabeelaha dhexba howlgallo kala duwan ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isgarabsanaya soo kala deegaanka ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaarna gobolka Bakool deegaanada simada degmada Waajid waxaa la sheegay in saacadii la soo dhaafay ciidamada qaybta lixdanaad ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Darawiita maamulka koonfur galbeed ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq xoogan iyagoona tilmaamay in la wareegeen deegaano ayna burburiyeen fadhiisimo Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen waxaana muuqata in marka la howlgalka ka dhaka Al-Shabaab iska kaashanayeen ciidamada dowladda kuwa deegaanka ay durba ay ka bilowdeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya waraa waxa uu ugu dambeeyayga Soomaaliya subaxnimadana waa nagaynta daawadiyaa fogaasiis farxadna hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada, Australia, ama New Zealand. Xawaaladda World Remit waxay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir eherkaaga iyo dadkaaga jecel. Premier Wallet.